qaxooti tiradiisu kooban tahay oo dhan 199 ayaa ka soo degay degada magaalada Berbera qaxootigana u siday markab lagu magacaabo Nova 2 waxana qaxootigan ka warbixiyay iyo sababaha looga rogay markabkan iba maareeyaha degada magaalada Berbera engineer Cali Umar Maxamed Cali Xorxor maadaama hore Soomaaliland u mamnuucday in ay qaxooti ka soo degaan degada magaalada Berbera gudoomiyaha gobolka saaxiib fahmi abdi bidaar ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyay sida ay u qaabileen qaxootigani waxa weyn dadka isku jiraan 199 waxa isku jiraan saddex qaybood qaar yemeni weeyaan oo waa 104 qaarna waxa weeyaan go home baa loo soo gooyay waa 188 baasaboor baa wataan go home caadi ah to dadkaas waxa isku jiraan imika ilaa 8 qoys wala Soomaaliland dadka kale ee Soomaaliya bil xaqiiqa way tirayaan baa hayno dhowr iyo 20 baa hayn 30 qof sida aan warqada ku hayno wareerkooga waxa weeyaan dhamaantood waa soo dejinay kaamkiina waan geynay asalaamu calaykum wakiilka markabkani ee Soomaaliland Yuusuf Cali Nuur ayaa isaguna maamulka degada Berbera iyo gobolka Saaxiib uga mahadnaqay sida loo qaabilay qaxootigani dadkii baabuur u kareeyeen sharaab ay u keeneen ilaahay maada gaadheed waa madaxweynaha iyo maamulka iyo gobolka iyo maareeyaha degada aad aad u kalada ugu naasiyeen nolol shaqeeyeen wanaagsan ugu mahadnaqayna dowladda Soomaaliland qaar ka mid ah qaxootigani ayaa iyaguna dareenkooda cabiray waxaana sheegay in si fiican loogu qaabilay degada magaalada Berbera dama afar maalmood badda aan ku soo jirnay waa maasiin walaaleen Soomaaliland si sharaf leh loo dajiyay ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka inuu loo nabadgeliyo insha Allah inta ummad maqanna ilaahay asoo badbaadiyo aad iyo aad umahadsan tihiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay noo soo dhaweysay Soomaaliland sida ay dadkii u tusishay ay u maamushay waa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay weligeed ay jirto ay joogto Soomaaliland مبارك نيريك تلفيشة كعالمي جاي ستار تي في بربره